بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، مركو وراكم بعد علنا إيد له إيو استوديو تلفيشي كان درسن آدي هذا محسنتين رنتي عاو هذه وريسنة الصبح إيتاي فرحاد قارة وحي أتاي فرحاد قود أهاني ده دادك كنو القبل كبنادر وحي فرحاد قارة أسيتاي دادك كسينو العاصمة ده ومالني حقيقيين أنباء متقعنا هلين إن مدى سوعين وحلينا هو فرحد أنا سوكو بكرين رينكي لما كو عبيري كرو كلمات يرير لكن عن شيء عيني تاعي أرين لو صور دور عديقي إكسو شقيين بلشيد الصومالي دي كل غن قبر كبنادر أرين تاسي حان مهد قار وجيدين معنت أن أغمعد علينا madaxweynaha sida quruxda badan uu soo afjaray wixii aan sugeyna muddo aan in badan meelo badan aan mataqaanaa isla soo marnay bulsho badan ee ka soo wada shaqeysay gaar ahaan xildhibaanadii baarlamaanka 10-aad iyo guddoonkoodii baarlamaankii ay ka soo shaqeeyeen guddoomiye maxamed mursal oo aada ugu dhabar adeegay maalintii u dambeysay khudbada caalamiga ka jeediyay asxaabtii aan meeshii sida wada joogno guud ahaan u mahad celinaa dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsan. Way marka arintan maxay uga dhigan tahay bulshada gobolka Banaadir? Arintan waxay ugu dhigan tahay bulshada gobolka Banaadir in ay heleen wax ay muddo kusoo taamayeen. Waa ogtahay bulsho tirada agta leeg oo 3 milyan iyo kalkoosa oo deegaana iyo mataqaana caasimadiina ku taalo aana lahayn wax xuquuq la yiri wax ma dooran kartiin, haddana mataqaanaa niila ma dooran karo, xuquuqdiinii asaasiga ahayd ma lihidiin, aana tihiin dadka keliya oo bixiya cashuur. Cashuur santarka qaada, dowladda santarka amba dowladda federaalka ay qaado deegaanka amba meesha keliya laga bixiya ay tahay. Dad intaas ku soo noolaay muddo korkooda lagu soo wada dhisay dowlado. dowlado fara badan mataqaana lagu soo dhisay ilaa markaa ogeyd ilaa hadda madaxweyneyaal badan isaga dambeeyeen waxay uga dhigantahay maanta heer gobolka Banaadir ee dadka ku nool caasimada inay guuleysteen habeen farxadeed u tahay. Hore waxaan u dhihi jirnay maalin weyn, maanta waa maalin weyn, laakiin caawo iyo galabta waxaan leenahay caawo hadda taagannahay. Heer gobolka Banaadir waxay u tahay caawo aada u weyn. waxaan rabnaa inaan dareenkoodana si qurux badan oo sharaf badan ay ku cabiraan. waa dareemi kartaa wax muddo maqnaa aanan soo mataqaanaa soo naasacdeen oo loo jeedin oo maanta ay heleen waxa waaye farxadooda iyo dareenkooda lama qiyaasi karo. waxayna uga dhigan tahay inay dadkii mataqaanaa soomaaliyeed ay wax la qaybsanayaan maantana ay leeyihiin in la dooro karo waxna ay dooro karaan. Wey, baarlamaanku maalmihii qadiyadani hortaalay oo dooda socotay hadalaa jeedisay ay ka mid ahaayeen in doorasho aysan dhicaynin ilaa gobolka Banaadir arrintiisan 13 kursi ah ay meel saaranto. bal maalinkaas hadalkaas aad jeedinaysay caawa ka war. Aadan ugu faraxsanahay inaad su-aashaas weydiiso. maalinta hadalkaas jeedinayo horena u sheegay waxaan u hadlayay dadka deegaanka, dadka gobolka Banaadir ku dhaqan, codkooda ayaan ku hadlahay, ayaga ayaan wakiil ka ahay, ayaga ayaan u hadlahay. waana sax, damiirkiina nama siiyeen inaan aqbalno in mar kastana wax lagu kor doorto ayagan aysan waxba dooran. waxay iga ahayd maalintaasi meeshii ugu dambeysayna waa iga mareeday. waana wax niyad ahaan iga ah in gobolkan Banaadir uu helo matalaad oo wax iga go-an ahayd. marka ma ahayn wax kale in dadka soomaaliyeed ee wax isku darsaday oo maamul goboleedada oo isteedada inay wax un la qaybsadaan, wax un inay soo bilaabdaan. waxaa la madlaa ilaa dowlad dhisidda kadib ilaa hadda waa la madlaa. waa dareemi kartaa xilliba waqtiba soo gaartay. marka maalintaas saas dhahay waxay iga ahayd meel xun inay naga taagneyd. waana rabnay inay wax kaliya aan rabnay waxay inay gobolkan Banaadir dadka ku nool oo utuntu ku noqotay waxaan matalaad la-aada la yidhaaho inay mar un ka baxaan yeeshaan maamul ay isdoortaan
lamid noqda maamul goboleedyada kale dalka ka jiro maadaama ay wax bixiyaan. Caawasta waxay ii tahay habeen farxadeed, habeen guula 13 xubnood aan annaga ansoo ansixinay baarlamaanka federaalka ee golaha shacbiga aan ugu mahadcelinayo guddoonkii baarlamaanka iyo baar xildhibaanada saaxiibada ah habeen imaan usoo jeeday. waxay ahayd halgan dheer oo lasoo galay. waxay ila tahay marka inay arrintaasi guul ku soo dhammaatay. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya, waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo maanta oo ah 28 January 2021 qalinku guduugay saxiixay in maanta magaaladii uu ku dhashay ee gobolka banaadir inay yeelato matalaad aqalka sare ah. waa ugu mahadcelinaa. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kale wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo xilligiisii kusoo aaday runtii dadaal badanna geliyay arrintan. waxaan leeyahay adigana waa ku mahadsan tahay dadka gobolka banaadir madaxweynuhu kuma iloobi doonaan shaqadii aada u qabatay iyo saxiixaagii aada maanta aada ugu hiilisay adiga isku hiiliyey dadkii aada u hiilisay deegaankan caasimadda dadka ku noolaa u hiilisay. aada iyo aada ayaan kaaga mahadcelinaa. dareenkiiga lama soo koobi karo. waxaana mataqaanaa iga dhigan tahay in ummadda soomaaliyeed guud ahaan ay guuleysatay, gaar ahaan gobolka banaadirna wuxuu muddo sugaayay oo helay. wayahay waxaa dhici karta in dadka qaar arrintan filcelin ay ka sameeyaan oo yacni ay u arkaan in arrintan xilligan aysan mudnayn in madaxweyne uu saxiixo. aragti noocaasa dad qabaa jira, bal dadkaas arrintooda iyagu maxaad ku macnaleen? ilo maasan taha horta qof kasta waa garaadkiisa iyo garashadiisa. aniga arrintani waxaan u haystaa xilliga ugu munaasabsaneed inay timid, mataqaanaa xilliga ugu qiimaha badneed u baahnaayeen dadka gobolka banaadir inay helaan matalaadooda inay timid. dadkaas waxaan leeyahay horena u sheegay cid alle cidi diidan inay gobolka banaadir xuquuq hesho baarlamaankan ka sheegay. dadka gobolka banaadir waa u jeedaa indhaha ma laha, dad soo dhibaatooda muddo badan sugayay waxaan inay helaan maantan ilaahay usoo fududeeyey madaxweynahoodii oo u saxiixay ciddii rabto inay carqaladeyso. aniga go-aankaygii horaan ka taaganahay waxa waaye marnaba aqbalimin. hala dhowo waa la siyaasadeyna, hadda hala dhowo madaxweynaha rabo inuu mataqaanaa sideen wax u falceliyaan. laakiin aniga dareenkaygii waxa waa dareenka gobolka banaadir shacabka ku nool oo lamid yahay. dadka noocyadaas u hadlayana shacabka gobolka banaadir iyo dadka deegaankana waa u jeedaan. ciddii wax u tartana ayagaa u abaalgudaya, ciddii aan wax u tarin wax u dhintane ayagaa mataqaana ka fiirsanaya. ma ku muuqataa marka hadda dhaliilaha soo baxaya caawa ay ku aadan in madaxweynuhu arrintan siyaasad ahaan iyo waxyaabaha dadku ay daliishanayaan ay jiraan, ma ku muuqataa oo waxaan siyaasada inay horta waxa laga shaqeeya waa siyaasad, waa sax, waa siyaasada laga shaqeeyaa. laakiin aniga iima muuqato inuu madaxweynaha dan ka raaji amba oo dhuumaaleysa uu aaday 13 gobolka banaadir oo hoos galo. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa doortay baarlamaanka, sideedaba kursigana waa calaf qofku ilaah u qoro ku fadhiisanaya. annaga waxay noo tahay iima muuqata siyaasad ahaan, laakiin waxaa iima muuqata inuu madaxweynaha ka falceliyey dareenkiisa, inuu ka falceliyey cabashadii soo noqnoqotay ee gobolka banaadir oo muddo soo taagnay, inuu ka falceliyey dhibaatada ay qabaan dadkan cashuur bixiyaasha. aniga taasaan u arkaa. midda kale siyaasad markii la dhaho, aniga siyaasadda waxaan matalnaa gobolka banaadir, guud ahaan soomaaliya matalnaa inay wax helaan. siyaasadda iga muhiimsan oo aan meel kale ka raadi lahaa maxayta, ma jirto siyaasad kale aan ka raadi lahaa. waxaan leeyahay dadka ka falcelinaya oo dhanka siyaasadda u fiirinaya, soomaaliya waa heer federaale aaday. waxa waaye cid walba ama qof walba dad walba waxay dhisteen maamul state dhisteen, waxay sameysteen waxay ayaga ay raalli ka wada yihiin, waxay dalka ku leeyihiin matalaad. marka suuragal ma ahayn in maalin ilaahay keen cashuurtii laga qaaday gobolka banaadir lagu bixiyo mushaaraadkeena, qof kastu state-na ka yimid, ayagana la dhaho waxba malihidiin. aniga siyaasad ka weyn aan ka shaqeyn lahaa ma aqaano inay wax xaquuqdooda helaan.
waxaan ugu mahadcelinaa in alle intii ka soo shaqaysay, si gaaran waxaan ugu mahadcelinaa ma laa yashkuru annaas laa yashkurullaah. Siyaasad aanu laga fiirinayn wuxuu mudanyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maanta in loo mahadceliyo shacabka gobolka banaadirna ee u abaalguda ayuu mudanyahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka gobolka banaadir sida ayagana dareenkooda u muujiyeen iyo dadka ku nool. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo salaadiintii iyo boqoradii isugu yimid magaalada Muqdisho kana codsaday madaxweynaha in mataqaanaa meel mariyo matalaada ay leedahay maamulka gobolka banaadir. Waxaa kaloo u mahadcelinaa bulshaweynta Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan dhallinyarada, haweenka, culimaaudiinka. Waxaan si gaara u mahadcelinaa saaxiibadeeda baarlamaanka iyo guddoonkii oo horkacayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacbiga. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan una istaageen in aan matalaadan 13 xubnood la helo kuna faraxsan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii dhib ku qabtana waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliyo. Annaga waxaa u taaganna waa intaas. Waxaa kaloo u mahadcelinaa madaxda istiidada oo diyaar ku ah amba kana soo shaqeeyey in 13 xubnood ayagana doorkooda ka qaatay. Waxaan u mahadcelinaa waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxay uga dhigan tahay inay guuleysteen. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama leedihiin ilaahay mataqaanaa sida hadda loo meel mariyey oo madaxweynaha u saxiixay inay u fushaan. Rajeynaynaa duulaa ilaah heer gobolka banaadir fariinta u dambeysa u diraa waxay tahay maanta waxaa haysatiin fursad qaali ayaa haysatiin maanta. Aanan mataqaanaa mar dambe idin soo marin. Madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka ayaa gacantiisa idin kugu saxiixay. Baarlamaankii federaalka golaha shacbiga idin soo meel mariyey. Meel aad ka duuli kartiin haysatiin. Waxaan u baahannahay inaad u istaagtaan, aad mataqaanaa garab istaagtaan arrintaasi sidii ay ku meel mari lahaydeen inay u istaagtaan. Annaga waxaa salayna waajibkiina waa gudanteen, waana idin garab taagnaa doonaa. Guddoomiyaha gobolka Cumar Finish asagana ugu mahadcelinaa duulaa ilaah dhammaan inta ka qayb qaadatana u mahadcelinaa. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.